Soomaaliland waxa ka taagan khilaaf siyaasi ah oo adag kaas oo u dhaxeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah u cidiyo wadani oo soo baxay ka hortaga xukuumadda talada isa ayaa khilaafkooda uu salka ku hayaa doorashadoona waxaanay ku doodayaan in doorashada madaxtooyada waqtigeeda lagu qabto halka xukuumaduna ay dhowr jeer ku celcelisay in sida uu sharcigu dhigayo ay soo horreyso doorashada ururada siyaasadda Soomaaliland. Labada xisbi mucaarada ayaa xukuumadda Soomaaliland ka codsaday in loo ogolaado isu soo bax salmi ah oo ay ku muujinayaan dareenkooda rabitaanka doorashada madaxtooyada waxaana codsigooda ku hagaajiyeen. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliland oo iyadu leh mas-uuliyadda ogolaanshiyaha iyo diidmada labadaba ku wargelinay wasaaradda wasiirkii oo joogaana si wanaagsan ugu tagnay warqadii sagaan gacanta ka gelinay markaa waan ku wargelinay wasaaradda waxaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegaynaa nabad inay si nabadgelyo ah oo salmi ah imaaragtay u soo baxaan haddii uu yahay ilaahdo oo ay nabadgelyada ilaaliyaan kalana shaqeeyaan cidda qaabilsan nabadgelyada. Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliland Maxamed Kayn Axmed ayaa sheegay in mudaharaadkaasi aanu xilligan suurtagal ahayna marka loo eego qodobo badan waxaanu sidaasi ku hakiyay islamarkaana ku deedefeeyay codsigii labada xisbi ee cudiya wadani ay ku doonayaan in loo ogolaado isu soo baxaasi. Hay-adaha iyo nabadgelyada ciidamadeena ka shaqeeyana aan gaarsiinayo ciidanka buliiska iyo ciidamada kale ee qaranka arrinta ilaa laga wada hadlo oo go-aan laga soo saaro go-aanka laga soo saara ogolaanshana wuu noqon karaa diidmana wuu noqon karaa mushkilad maaha. Wixii ka horreeya ciddii tidhaahda mudaaharaad baan qabanayaa waxa aan u sheegayaa inuu yahay qeyral sharci aan distoori ahayn oo sharci ahayn xaqna aanay cidu lahayn inay samayso. Khilaafkan ayaa intii uu socday waxa magaalada Hargeysa ka dhacay isu soo bax ay mucaarad ku dhigeen kaas oo sababay in saddex ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani ay dhaawacyo ka soo gaadheen kuwaas oo ilaa imika la dabiibay halka ilaa 8 xubnood oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ee u cidiya wadani iyana 7 labaad ay ku jiraan xabsiga. Labada dhinac ayaa sida la sheegay ka warsugaya guddi ka kooban ganacsato culimaadiin iyo odayaal kale kuwaasi oo aan weli soo saarin wax natiijo ah marka laga yimaado in labada dhinacba ay siiyeen kalsoonida. Waxa ay labada xisbi mucaarad kalsooni siiyeen guddida dhexdhexaadinta kadib markii ay ka codsatay. Murankan siyaasiga ee dalka ka taagan ayaa noqonaya kii ugu adkaa ee dalka ka dhaca sanadihii u dambeeyay markaynu eegno qodobada isku haystaan labada dhinac kuwaasi oo mid waliba sharciyad dilishanayo marka ay xaajadka taa waxa lagu baxsan jiray oo uu kici jiray odayaal iyo waxgarad. Sidoo kale waxa aan iyana fadal la yareyn golaha guurtida Soomaaliland oo ka mid ah meelaha loo noqdo intan dambe ay isbeddel ku dhacay duqeytada golahaasi oo ay beddeleen ubadkoodii iyo wax kale oo helayba waxa ay noqdeen gole marka ay xaaladdu adkaato aan ku soo dhicin xusuusta dadka balse waxaa xusid mudan intii uu jiray khilaafkan guddi ka socotay golaha guurtidu in ay u tageen mucaaradka si ay u dhexdhexaadiyaan kuwaasi oo loo sheegay in ay ka soo horreeyaan guddiga culimada iyo ganacsatada ee kalsoonida hore siiyeen. Waxaa sidoo kale aanu tixgelinay oo noo yimi guurtiga halkan fadhida ee uu hoggaaminayo Sultan Ismaaciil oo iyaguna golaha guurtiga oo iyaguna 10 xubnood meelahaas noo yimi iyagana annagoo tixgelinayna waxaanu ku niri waxaanu horo bixinay kalsoonidii oo guddiga noo timi aanu siinay inta aad u socoteen idinkana waanu soo dhaweynayna waanu ka aqbalay haddii aad ka shaqeynaysaan ee soo dhawaada kalsoonidii laakiinse waxaanu siinay de guurtiga idinka soo horeeyay ama guddiga idinka soo horeeyay